agaasimaha guud ee wasaaradda warbaahinta iyo wacyigelinta ee Soomaaliland Muxtar Maxamed Cali oo shir jir ah ku qabtay xafiiskiisa ayaa beeniyay gabi ahaanba warar kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyay lagu baahiyay qaybaha kala duwan ee social media wararkaasi oo nuxurkoodu ahaa in khilaaf baani uu ka dhaxeeyay agaasimaha guud iyo wasiirka sidoo kale uu dhaxmaray dagaal gacan ka hadal ah waxaan u qabtay war saxaafadeedkan maanta kadib markii lagu baahiyay social media ama warbaahinta qaybaheeda kala duwan qaybo badan oo kamid ah in shalayto uu dhacay dagaal ama gacan ga hadal dhexmaray wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta taasoo runtii ahayd arrin been aan sali iyo raatoona lahayn wax gacanoona dhexmartay iyo wax wasiirka dagaaloona dhexmaray iyo wax xumaanuna dhex taalay oo dagaal ahaa midna muu jirin laakiin kolley sixun wuxuu sheegay sixirka daran wax weeyaan shaqo marka la joogo ee la shaqaynayo wax laga yaabaa in labada qof saan maahayo si aan u wadnaayo si ay u soconaa noqoto laakiin u malayn waayo dadka xitaa hadda inay aaminayaan wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Yuusuf Cali Koore oo 28 sano siyaasi ahaa iyo aniga oo 7 sano mas-uul ahaa oo 12 sano 7 kalena mas-uul kala sii ahaa dowladdana 7 sano agaasimo guud ku dhawaad 7 sano agaasimo guud ahaa inayna dhexmari karo arrin gacan ka hadalay mas-uuliyadda iyo xilka aanu hayno marnaba suuragalna ma aha mana dhicin dhicina mayso wax aqli gala ma ahayn laba mas-uulo meel wada jooga gacan ka wada hadlaan waayo waxaan wada shaqeynaa waa dantii wasaaradda waxaan wadnaana waa shaqada wasaaradda marka arrinka waxaan leeyahay arrinkaas loo faafiyay iyo waxaa toona wax la wax ka jira ma jiro wax dayaalo iyo haday noqoto af xitaa oon ka muranay iyo xumaana dhex taala anaga iyo wasiirka oo aan leenahay shaqadii wasaaradda ayay conflict jiraa intu waa mid beela.